بسم الله الرحمن الرحيم وحن كوكو سوري ويني حرون دبافو مقال كان وحن كوكو دياريني عشر آد مهم وآه وان فلايو إنا وحبادن كوكو سكر لي دونو هدابا مقال كداوشي دي سمركا دميسيد وحلقا ربا مقال كينا لغريسيد اسحاب تادان او شير غريسيد سي اوغا فايديستان هدي اسلا يدا هاي وحالة تاغن يها وقتيك حرون تال الحرير الهدن نمبر كشاشة دورتا دكا مغضا ايان اغلاسو هلا يساسي واربحين دميستيران لغوسيو هذا هذا ماسن تاهي داوشو عن shaqalaha magacyadooda department kicks soo jeedaan degmooyinka ay degan yihiin iyo waliba mushaharaadka ay qaataan waxaan joogjoogahan soo diyaariyay departmentka jifjifahan waxa soo diyaariyay degmooyinka waxa raba inaan sameeyna average ifs function ka sameeyna ka bilaabina qaabka caadiga ah ee excelada horumarka isticmaalaysid aw isticmaalaysina ayaan ka bilaabi doonaa equal intabanaya waxaan soo qabanayaa function ka loo yaqaan average ifs hoos ayuu jira falarta hoos ayaan taabanayaa markii aan kor imaado average ifs oo aan rabay marka function kaas inaan doorto tab ayaan taabanayaa tab wuxuu keenayaa function kan uu ku doorayaa bishana uu ku furayaa average ifs wuxuu ka kooban yahay markii laga tago average range oo ah kolomka celceliska laga sameeyay waxaanu noqonayaa midka lacagta ku yaal inta kale laba laba ay isku raacayaan criteria range 1 criteria 2 criteria range 2 asaas isku raacayaan ilaa 64 ayuu noqonayaa waxaan ka bilaabaynaa average range wuxuu noqonayaa salary gina soo qabto hal mar ayaan click sameeyaa mousekeyga marka falaar hoos u jeedo oo noqdo F4 ina tabtan ku qabsana ila nidaamkii hore inaan isticmaalayay noqonaysa comma ayaan leeyahay criteria range 1 iyo criteria 1 oo isla shaqeeyaan hadii aan ka bilaabayo degmooyinka waa ina criteria range 1 ka degmooyinka aan geeyo hal mar ayaan click sameeyaa F4 ayaan taabanayaa si aan developers kaga xiro comma ayaan leeyahay criteria waxay noqonaysa ina degmada soo qaado departmentka hadda soo qaadid finance ayaa waxa laga raadinayaa column kan district iyo mana laga helayo function kana meeshaas wuxuu soo tuurayaa in uusan waxba haynin marka waxaan ka bilaabayaa degmada hodan kan ugu horeeya ayaan click sameeyaa laba su'aal aan weydiiyo formula hoos aan ku biinay in hoos socdo mal raba maya nambarku ayna xiraa F4 ayaan taabanayaa mar laad ayaan taabanayaa markii aan dhinaca midig formulada u jeedayo oo ku biinayo kan inuu boodo shib iskala kadib machine gun gala mar raba ha sa markii la socdo xarfa is bedelay xarf kortiisa $1 saan ma dhigay comma ayaan leeyahay criteria range 2 iyo criteria 2 ni way isla shaqeeyaan waxaan soo qabanayaa departmentka falaartida markii muuse hoos u jeedo oo falaar hoos u jeedo ay noqoto hal mar ayaan click sameeyaa F4 ayaan taabanayaa si aan range-gaas dhan u xiro comma ayaan leeyahay criteria 2 wuxuu noqonayaa departmentka ayaan ka bilaabayaa midka ugu horeeya finance asagana waa inaan laba su'aal weydiiyaa waa inaan labada jiho aan formulada u kubiyeenayo hoos iyo midig hoos markaa u socono inuu departmentkiisa bedelo human resource ki maado kadibna IT kadibna operation ma loo baahan yahay haa saas markii la socdo nambaradaas bedelaayo waa iska dhaafinaa markii aan u socono dhinaca midig oo aan u koobiyeynayno kan inuu soo boodo oo meesha formula hadda aan ku qorayo soo galo ma la raba maya markii saa markii loo socona inuu soo boodo inta soo galo kadibna inta soo galo la maro saan waxa isku bedelaya xarfaha h ta horteeda waa calaamad dollar sign inaan dhignaa F4 ayaan taabanayaa mar labaad ayaan taabanayaa mar saddexaad bisha ayaan xiranayaa control enter ayaan leeyahay si aan formulada godka u geliyo meeshaan aan u istaajiyo waa qabanayaa blast markii noqoto hoos ayaan u jiidayaa waa qabanayaa dhinacaas ayaan u jiidayaa marka meeshaan bacdama daatadeeda ay kooban tahay ay yar tahay waxaa imaanaya qaladaad loo yaqaano dependent error wuxuu sameynayaa number ayuu wuxuu u qiimeynayaa 0 tusaale ahaan hodan oo kale IT markii laga raadiyo ma jiro shaqaalo hodan degan oo IT u shaqeeya ma jiro wixii IT-ga waxay u shaqeeyaan waa shibis ay ka yimaadaan iyo shingaani laba shibis iyo hal shingaani ayuu noqonayaa marka wuxuu sameynayaa function-ka bacdama uu soo waayo hodan IT 0 ayuu soo qaadanayaa wuxuu u qiimeynayaa dhinaca kalena 0 ayuu noqonayaa meeshaas waxaa soo baxayo undefined waxa loo yaqaanaa amba waxaanan la gaari karin calaamada yareedo wareegsan ayuu noqonayaa laakiin excelka calaamadaas ma soo saari karo keyboardkaagana kuma jirto waxaa ugu soo sheegayaa in number aa u qiimeynaysid 0 marka 0 number ayuu isku noqonayaa marka 0 u qiimeysid ayuu soo tuurayaa xaaladaan oo kalena waa sidoo kale xaaladaan oo kalena waa sidaas waxaan rabnaa markii inaan xalino oo meeshaas aan qaladaadkan aan ka tuurno marka formulada isbedel yar ku sameynaynaa laba jir ayaan gujinayaa ikusha gadaasheeda average-ka hortiisa ayaa imaanayaa function waxaa jiro hooshaas qabto oo godka qolada hadduu kusoo dhaco xalli karo loo yaqaana if error taab ayaan taabanayaa qaybtan hore wuxuu noqonayaa value-ga oo ah formulada iyo qabkii u shaqeynayso waana qaybta if error-ka aan ku dhaafeyno waxa imaanayaa gadaal comma ayaan leeyahay haddii qalad oo dhaco maxaa u baahannahay in if error oo sameeyo waxaa rabnaa 0 waa dhihi kartaa sidoo kale waxbana godkaasi kusoo qormin waa dhihi kartaa bal waxaan leenahay 0 aan iska gelino bisha ayaan xiranaynaa control enter ayaan taabanayaa waa qabanayaa hoos ayaan usii jiidayaa waa sii daynayaa waa qabanayaa dhinacan ayaan ujiidayaa waa sii daynayaa
godadkii qaladka ah ee ka soo muuqanaya hadda waxa ay soo saarayaan zero. Haddii aadan zero rabin oo aad rabtid double kilo kale ama godkiinoosan waxba ka soo muuqanin, zero ayaan tirtiraya, double kilo ayaan raacsiinayaa, control enter ayaan leeyahay. Waa qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa, waa sii deynayaa, waa qabanayaa, dhinacaas ayaan u jiidayaa, waa sii deynayaa. Marka sidaasna waa samayn kartaa. Nidaamkan oo gudubka xira waa nidaamkii hore, bal aan u soo gudubnay nidaamka casriga. Marka hore waxaan samaynayaa functionka sort ayaan soo qabanayaa, kadibna unique ayaan leeyahay tab, waxaan u maanaa department yaashi, hal mar ayaan soo gujinayaa, falaarta markii hoos u jeesato bisha ayaan xiranayaa, mar kale ayaan xiraya si aan functionka unique bishiisa aan u xiro. Bisha aan u xiraysaa ilaa madow ay ka noqonayso. Haddii function badan ay isdhexdhex gelinoysid, kalar kala duwan ayay yeelanaysaa. Kalarka ugu dambeeya madowga ayaa waxay tahay functionka ugu horreeyay ee hoosha ka bilowday. Enter ayaan leeyahay, hore ayay kusoo daadinayaa. Haddana waxaan rabaa inaan degmooyinka dhinacan u daadiyo. Hore waa usoo aragnay, marka hore waxaa u baahan inaan function loo yaqaano transpose, kadibna sort ayaan isticmaalaynaa, kadibna unique ayaan soo gelinaynaa, degmooyinka ayaan soo qabanayaa, bisha ayaan xirayaa, mar labaad ayaan xirayaa, mar saddexaad ayaan xirayaa, ilaa madow ay ka noqonaysa, adigu waa iska xirxiranaysaa. Transpose wuxuu sameynayaa degmooyinka joogjoog u yaalo inuu jiif jiif inoogu dhigo. Haddaadan transpose isticmaalin, joogjoog ayuu soo daadanayaa. Cashar horena inaan kusoo aragnaa rajaynaya. Enter ayaan leeyahay, wuxuu u dhigay jiif jiif. Hadda waxaan bilaabaynaa marka inaan isticmaalno functionkii loo yaqaanay average ifs oo soo dooranaya average range. Wuxuu noqonayaa kolomka celceliska laga sameynaa, waana salariga. Hal mar ayaan gujinaya, hababa yaraatay ma u baahna inaan xiro. Com ayaan leeyahay criteria range 1. Waxaan markaan ka hormarayaa department-ka, waxaan soo qabanayaa department-yaasha, ayagana ma u baahna inaan xiro. Com ayaan leeyahay criteria range 1, waxaan soo qabanayaa intaas. Horey waxaan u soo gelinaynay hal xabo, laakiin markaan waxaan rabnaa dhammaantood inaan wada gelino si aan u soo daadiyo. Com ayaan leeyahay criteria range 2, wuxuu noqonayaa degmooyinka. Hal mar ayaan gujinayaa, com ayaan leeyahay criteria 2, wuxuu noqonayaa degmooyinkan oo dhan ayaan soo wada gelinayaa. Department-ka iyo district-ka mid ka aragtida ku hormari kartaa xulaysa male. Bisha ayaa xirayaa, kadibna enter ayaan taabanayaa. Hore wuxuu ka sameynayaa formula inuu kasoo daadiyo culays yaraa jiro. Culayskaasna wuxuu ka imaanayaa horena oo kuu sheegay zero ayuu zero u qaybinayaa meel walbaba, bacdama daatadan ay kooban tahay ay yartahay, marka wax walbaba inaan la helin ayay u badan tahay. Marka godka hore aan laba jeer gujinaya oo ku laabanayaa, waxaan isticmaalayaa functionkan loo yaqaano fr. Intaas waxay iska noqonaysaa qaybta hore. Inta dambe waxaan leeyahay zero soo geli wixii qalad oo soo tuuraayo. Bisha ayaan xiranayaa inter. Haddii aan dhaho horey asaga ayaa soo gelinaya, ma u baahna inaad jijidid. Nidaamkan asaga isdaadinayo inta goday loo baahan yahay jawaabta inay kasoo muuqatane, asaga ayaa soo gelinayo, kasoo muujinayo. Haddii aad biftibalka isticmaalaysid, meel ka mid ayaa istaagaysaa. Inta wax ka dambeeya insert ayaa imaanaysaa, kadibna waxaan usoo gudbayaa biftibalka, laakiin waa inaad daatadaada meel ka mid ah istaagtaa. Biftibal ayaan gujinayaa, kadibna biftable ayaan leeyahay. Wuxuu qiyaasanayaa tableka intuu la eg yahay, wax yar dhinacana u soconayaa, dhinacana ayaan rabaa inaan dhigo. Warqadda meel ka mid ayaan rabnaa inaan dhigno. Locationka waxaan leenahay meeshaan inoo dhig, kadibna okay leh. Inta wax ka dambeeya waa soo jiijiidaynaa. Waxaan soo qabanayaa district-ga, waxaan kusoo jiidayaa rowga hore ayuu magacyada kasoo tuurayaa. Waxaan soo qabanayaa department-ga, waxaan ku tuurayaa kolomka hore ayuu ka keenayaa. Kadibna waxaan soo qabanayaa salary-ga, waxaan kusoo tuurayaa value-ga horey ayuu wuxuu kasoo qabanayaa nambarada. Kan marka isku geyn waayo waa inaan bedelnaa. Mid ka mid ayaan kor istaagaynaa, right click ayaan leeyahay, summarize value ayaan wareejinaynaa, average ayaan leenahay si uu celcelis ah u sameeyo. Daatadan aad ay u yar tahay, average-ka markii laga reebo totalada inaad si fiican u fahamtid maahane. Inta kale waxaa laga yaabaa in isbeddel badan uusan jirin. Waxaa imaanayaa design, kadibna waxaan usoo gudbayaa report layout. Show in a tabular format ayaan leeyahay si district-ga magaciisa iyo department-ka aan u helo. Xoogaa yar intaan waa isku dhadhaweynayaa, harka ayaan saarayaa, wax yar ayaan jiidayaa si ay iskugu dhadhawaadaan. Waxaan rabaa dollar. Mid ka mid ayaan kor istaagayaa, right click, number 4 month ayaan taabanayaa si aan uga dhigo currency, kadibna okay ayaan leeyahay. Godadkan firaaqada ah haddii rabti saama ku dhaafi kartaa, haddaad jeceshahay zero inuu imaado, right click ayaan leenahay, pivotable optionskaas ayaan tegaynaa. For empty cells waxaan leenahay zero ha ka soo muuqdo. Biftable-ka asaga error ma soo saarayo. Okay ayaan leeyahay. Godadka faaruqa wuxuu kusoo tuurayaa zero-yaal ayuu keenayaa. Labada qaabada fiirisid waa isla sidii.